waxaan aragnay tirada sii kordheysa ee booqashooyinka xarumaha xaaladaha degdega ee degmada King County ee hargabka fayraska neef-mareenka iyo COVID-19. COVID-19, hargabka iyo RSV dhammaantood waxaa sababa fayrasyo kala duwan. Fayrasyadani dhammaantood isku si ayay u faafaan, waana sababta dhammaantood loogu yeero fayrasyada neef-mareenka. Hadda waa waqtigii aad qaadi lahayd tallaabooyinkan fudud oo kaa caawin doona ka hortagga saddexdan cudur. Tallaabooyinkan waxay kaa caawinayaan ka hortagga fidinta iyo qaadista fayraska neef-mareenka. Xiro maaskara tayo sare leh oo si fiican ku deeqaysa, sida N95 ama KN95, marka aad joogto meelaha dadku ku badan yahay iyo goobaha dadweynaha ee dadan. Hagaaji hawada gudaha gurigaaga adigoo furaya daaqadaha iyo albaabada, sidoo kale isticmaal qalabka sifaynta hawada. Haddii lagaa helo xanuunka, fadlan gurigaaga joog, ka fogow dadka kale, gaar ahaan ka fogow dadka khatarta sare ugu jira cudurrada halista. Waxaa suurtagal ah inaadan adigu aad u dareemin xanuunka, balse cudurrada COVID, hargabka iyo RSV waxay halis u noqon karaan carruurta yaryar, dadka waaweyn, haweenka uurka leh, iyo dadka difaaca jirkoodu hooseeyo. Istallaal si aad naftaada uga ilaaliso xanuun ama jirro halisa oo lagu dhigo isbitaal. Tallaalku waa habka ugu wanaagsan ee aad iskaga ilaalin karto xanuunka halista ee hargabka, COVID iyo RSV. Waa xilligii ugu horreeyey ee tallaal isku mar loo helo saddexdan cudur ee RSV, hargab iyo COVID-19. Way fududdahay inaad hesho tallaalla cusub. Hel tallaalka hargabka iyo COVID-19. Goobahan iyo xarumahan ayaad ka heli kartaa. Ogow, tallaalka COVID-19 waa bilaash. Markii ugu horreysay ee tallaalka COVID-19 ee la cusboonaysiiyey soo baxay, way adkayd in la helo, laakiin hadda way fududdahay. Haddii aadan lahayn CIMS, waxaad ka heli kartaa CIMS bilaasha goobaha Bridge Access Program, xarunta tallaalka ee Kent, oo aad ka helayso dhammaan tallaalada adiga iyo qoyskaaga. Ballan iyo ballan la'aanba waad iman kartaa. Waxa kale oo aad ka heli kartaa goobaha CVS, Walgreens iyo xarumaha caafimaadka bulshada. Sidoo kale, tallaalka COVID-19 ee dhallaanka iyo carruurta waxaad iyaga ka heli kartaa iyaga oo bilaasha goobahan. Xarunta tallaalka Kent, Snoqualmie Valley Hospital, adiga oo gaarigaaga ku jira ayaa lagu tallaalayaa, balse waa inaad ballan ka qabsataa marka hore maalmaha Arbacada iyo Jimcaha. Tallaaladu waxay bilaash u yihiin qoysaska ku nool South King County ama aan lahayn CIMS ama hoy la'aana ama dhowaan u soo guuray Maraykanka oo aan lahayn bixiye caafimaad. Cusboonaysiinta tallaalka RSV. Tallaalka RSV ayaa hadda loo heli karaa dadka 60 sano jir iyo ka weyn. Sidoo kale, tallaalka RSV ee dhallaanka waa la ansixiyey. Dowladda federaalku waxay mudnaanta siisay dhallaanka khatarta sarreysa leh. Haweenka uurka leh iyaga waxa ay ka heli karaan tallaalka RSV inta u dhaxaysa 32 ilaa 36 toddobaad ee xilliga uurka. Weydii adeeg bixiyahaaga ama farmashiyahaaga inaad u baahan tahay tallaalka RSV. Sidoo kale, tallaalka RSV waxaa laga heli karaa goobaha CVS iyo Walgreens.